mudaharaad aad u ballaaran oo looga soo horjeeday maamul goboleedka Jubbaland ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka dhacay degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen bulsho weynta ku dhaqan degmada Garbahaare ayaa yimid kadib markii uu maalintii shalay ahaa soo gaaray wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland oo hordhac u ahaa wafdi wasiirre ah oo shir ku qaban lahaa degmada Garbahaare. Waxaana bulshadii mudaharaadaysay rasaas ku furay guddoomiyaha degmada Garbahaare Iimaan Cadow Kaarshe iyo laba ilaalo u ahaa mana jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray bulshadii mudaharaadaysay. Waxaana goobtii mudaharaadka ka dhacayay hadallo ka soo jeediyey Abwaan Aadan Shimbirleys iyo qaar ka mid a bulshadii mudaharaadaysay. أحمد مروبة مامول كيسة جبلان مامول كيلة أحمد مروبة مامول كيسة مامول كيسة أحمد مروبة مامول كيسة دولة بقاطع دانا يستعر دولة ديتك أحمد مروبة arin sheegaya inay aniga safarkayga wuxuu ahaa intaan iyo ka doonaa kiciyo kale oo dhan inaan cagta dhigo meel kasta oo gobolka Gedo ka tirsan si aan u heli lahayn xornimadeenni si aan u heli lahayn sharafta iyo haybadii aanu lahayn oo aan iska tuurnay walaalayaal an maqlaya waftiga oo reer joogo horta marab inaan halkan ku mudaharaad hortooda inaan ku mudaharaad inay wada yimaadaan baa maan fiicnaan lahayd su-aalaha aan weydiino hadda waxaa laga yaaba carrada diyaar iyo helikoptarka in lagula carraraa macquul laakiin xaqiiqda ma jirto ee dhabta ah waxa weeye xukuumadda ama maamulka Jubbaland wuxuu noo geystay kenya nooma geystay shabaab nooma geystay xaqiiqa nagaas u sheegtay dambiyeena la kufsanahayo dambiyeena la kufsanahayo waa kuwa xaqiraya oo lahaa lama kufsan kaaratina waxay i dileen waxay ii tirsan inta qofka ay dileen anoo jooga amerika halkaa ka tirinaya qofka ay dileenba 92 qof ayay dileen laga soo bilaabo 2013 ilaa iyo 18 haatana 22 qofna way dhaawaceen kenyatigu cid ka hadashay ma maqal idaacadaan tagoon idhi dulanka ayaa lagu hayaa dadkii waa la gumaanahayaa ree Jubbaland wasiirada noogu jiray iyo xildhibaanadeeda way xaqirahayeen waxay dhahayeen ma aanay dhicin arrinta iyaga ma nooga waran kulil yihiin ma nooga dhibanan yihiin canowga na dilaya mise waa nooga qabowyihi waa nooga dilayi waxaa dhammaaday xilligii dadkan dhiigoodinka la iska daadiyo mushaarka lagu qaadan jiray waa dhaqaadamaanta aanuistaana xornimadeenna aan dhacsanno haddii aanu gacanta isqabsanno cidna nama jiri karto waxaa weeye maanta waxa dhacay waa arkayseen ilaahay mahadi waxaa xaq darro inayn xabadi dhacaysa oo intaanoo bulshada horeyda lagu ridaayay dawaanteeda waxaad ku garanaysaan inay waxa ay wadaan nimankan ay tahay xaq darro inay tahay wax duqli ah oo qurxi ah oo wax aan la qaataanahay soomaaliya annaga waxaan doonaynaa annaga ayaa kafaal qaaday amniga bulshada gobolka Gedo waxaan u dirinaynaa oo halgamaa u nahay muddo 10 sano iyo biyuu intaasna waxaan ku taagnaan inay kor noqoto gobolkan haddii maanta ninkii xukumay iyo ninkii loo soo diray oo dabadilibka oo haddana ugu jawaabay bulshada ma waxaad doonaysaan inaad qabiil ku tifaacdaan ma waxaad doonaysaan inaad inaadeer ku tifaacdaan ma waxaad doonaysaan inaad dabadilibnimo ku tifaacdaan waa su-aal ay weydiinayaan ma qabiil baad ku tifaacaysaan walaalkaysaan waxaad na haysto maanta yaa xabada riday waa cadaynaynaa waa xabada riday waa bulshada laayay oo meeshan aragtay taagay ninka wasiirka u sheeganayay dadka ninka maamulka u sheeganayay bulshada ninka u sheeganayay madaxiisiga walaalkayseen waa kuwa ciidamada qaranka dhalooda difaaca amniga kaga jiro ma qof mayna xabadaynin qof dabadilifa oo
ماشاءالله كوشو بيرين ويا واحد يوم راح حبلينا يا دكتور شعب كحبلينا هاي قوانين واحد لا يعين لك ترى كوب دفاع كتري هاي قوانين يعين لك عاية وما يك دفاعي يا حبت الرئي يا ويو وحبت الرئي وانك وانك من مغل ولواك لك حبت الرئي واك مرسام حاجي فارح راه يا تي في قد دولة قبلتك كونفور قلبي ماذا قربها ري حرمته قبل كجدو.